بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan. waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga mahadcelinayaa tanaasulkii weynaa ee uu sameeyay si loo gaaro heshiisyadii la xiriiray arrimaha doorashooyinka ee ugu dambeeyay heshiiskii 1 bisha Oktoobar ee lagu jaangooyay habraaca doorashooyinka 2020 ee dalka. sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhammaantood muujiyay mas'uuliyad weyn iyo dabacsanaan si loo gaaro heshiis loo dhan yahay. waxaan kaloo u mahadcelinayaa gudoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo si dhaqsiya u sharciyeeyay heshiiska doorashooyinka 2020 waxaan kaloo mahadnaq mudan beesha caalamka oo markasta taageero iyo dhiirigelin la garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shacabka Galmudug iyo gobolka Banaadir oo muujiyay dulqaad iyo soo dhaweyn waqtigii shirarka isdaba joogga ahaa ee guusha ku soo dhamaaday. heshiiska hanaanka doorashooyinka waxaa lagu qeexay jadwalka doorashooyinka gudiyada doorashooyinka iyo waajibaadkooda deegaan doorashooyinka astaynta kuraasta golaha shacabka doorka odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulidda ergooyinka iyo habraaca u gaarka ah doorashada xildhibaanada Somaliland. gudiyada doorashooyinka waxay ka kooban yihiin 3 gudi oo kala ah gudiga doorashooyinka heer federaal, gudiga maamul doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gudiga xalinta khilaafaadka. heshiiska hanaanka doorashooyinka ee xilligan ayaa tirada ka qaybgalka ergooyinka iyo deegaan doorashooyinkaba ka horumarsan yihiin markii loo barbar dhigo doorashooyinkii 2016 taasoo gogol xaar u ah in 2024-25 ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay u gudbinaysaa hay'adaha qaranka qoraalka faafinta iyo dhaqangelinta doorashooyinka 2020-2021 kaasoo ku salaysan heshiisyada doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaranku gaaray. xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyay. aniga iyo xukuumadeyda waxaan hogaamin doonaa geedi socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah daahfuran kuna dhacda si nabad ah. halku dhiga xukuumadeyda ee xilligan waa doorasho ayaa loo dhaqaaqayaa. waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay doorkooda ka qaataan habsami u socodka doorashooyinka. ugu dambeyn waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan hanaanka doorashooyinka ee 2020-2021 si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan waqtigooda si daahfuran oo nabad ah. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.